reer la sacaanood waxay marayaan oo ay taagan yihiin halkii uu sheegay allah uu naxariistee abwaankeenii weynaa ee gaarriye ee uu lahaa dharaarba iman doonta dadka sool iyo awdal ee aad aadam oo hakrateen raacdadoodu adkaato oo laynoogu raadsho ilays maanta laakiinse hargeysa sagaalkii bitirka yuubika ay heli jirtay waxaa suluma oo daata biyo ka badan 4,000 oo mitir kubik iyadoo aad arkaysaan in meel walba biyaha ay qulqulayaan taasina ay tahay farsamo xumo iyo aqoon la'aan haysata wakaaladda biyaha jamhuuriyadda Soomaaliland xogiyaha arrimaha biyaha iyo khayraadka ee xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa waxa uu sheegay wakaaladda biyaha Hargeysa in 30 sano u dambeeyay ku fashilantay biyo ballaarinta Hargeysa ilaa haddana aan Hargeysa helin biyo geesta kala xogayu waxa ugu baaqay qaar ka mid ah siyaasiinta ka soo jeeda magaalada Laascaanood inay ka qayb qaataan dejinta xaaladda Laascaanood aniga ku hadlaya afka xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ee xisbiga UCID waxaan la dareen iyo doocbanahay dadweynaha reer Laascaanood ee dhibaatoodu ka soo gaadhay arintaasii kuwaas oo la beegsanayo haldeerkoodii iyo haliyeeyadii ay lahaayeen dadka ka soo jeeda deegaanadaas arintaasi ma aha arin la qabno xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland arintaasi ma aha arin ay xisbiyada mucaaradka ah guud ahaantood ay la og yihiin ama ay ku og yihiin dhibaatada halka taalla waxaan u leenahay sida ugu dhaqsaha badan la waa maxay waxa looga qabto arinta Laascaanood waxay u baahan tahay tala qaran ee uma baahna waxay u baahan tahay wax aqoon ee uma baahna afar wasiir oo aan matalaad daba ka haysanin deegaanadoodii iyo degmadii iyo gobolka ay ka soo jeedeen ee magaalada Laascaanood. Reer Laascaanood maanta waxay marayaan xaaladii aynu maraynay runta marka aynu isku sheegno haddii aynu nahay beesha dhexe ama beesha isaaq haddii aynu nahay xaaladii aynu maraynay sanadii 1988-kii ayay maanta marayaan reer Laascaanood. Waxay taagan tahay ka kacay ayay taagan tahay maanta. Reer Laascaanood waxay marayaan oo ay taagan yihiin halkii uu sheegay allah uu naxariistee abwaankeenii weynaa ee gaarriye ee uu lahaa dharaarba iman doonta dadka sool iyo awdal ee aad aadam oo hakrateen raacdadoodu adkaato oo laynoogu raadsho ilays maantay taagan tahay oo maanta waxay taagan tahay in jamhuuriyaddii Soomaaliland ee 2007-dii awooddeeda la wareegtay gobolka Laascaanood ee ka tilinaysay muddada dheer ee aynu ognahay in maanta dibadda ay ka taagan tahay oo ay baryayso dadkii deegaanada lahaa ee ka soo jeeday kadib markii waajibaadkii xukuumadda saarnaa ee amniga xukuumaddu ay iyadu ay gudan weyday allahu raxmadee abwaan gadlana waa kii lahaa abwaan ibraahim gadlana waa kii lahaa geela maalinkii raac maqribkii iyo habeenkana aan kugu agmaale hamagaabin caanaha maareysa kugu yidhi siimilili ciisagana waxa kaaga magac roon macaluusha gaajada haba laga masoobee adigoo malkaha rida ayuu abwaan ibraahim gadlana allah uu naxariistay uu lahaa marka maanta waxay taagan yihiin oo ku celinaya mar labaad xaaladda aynu taagnayn 1988-kii dadweynaha gobolka sool ka soo jeeda xisbiga UCID wuxuu ku baaqayaa oo ugu baaqayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane madaxweyne muuse biixi cabdi xildiid madaxweyne madax meel ka sareyso la taabtaa ma jirto waxaanu kugu baaqaynaa in gobolka sool loo sameeyo oo loo magacaabo guddi qaran oo noqota badbaado qaran guddidaasi waxay ka koobnaan doontaa dhammaan bulshada jamhuuriyadda Soomaaliland guud ahaanteed oo ay ugu horeyso golaha guurtida jamhuuriyadda Soomaaliland oo iyagu haysta mandate-ka ugu weyn ee xagga amniga marka ay noqoto haysta ayaanu doonaynaa oo koow golaha guurtida ayaa noqon doonta guddidaasi golaha baarlamaanka jamhuuriyadda Soomaaliland oo xildhibaanadii la soo doortay ee Soomaaliland ee baarlamaanka axsaabta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo ay ugu horeeyaan labada xisbi mucaarad ee xisbiga cadaaladda iyo daryeelka UCID iyo xisbiga wadani sidoo kale golaha wasiirada laftarkoodana waxaa lagaga soo daro weliba waxaan oran lahaa mudane madaxweyne golaha wasiirada markaad guddida u soo magacaabayso ha loo badiyo beelaha darafyada galbeed ee ay ka mid yihiin gobollada Salal iyo Awdal sidoo kale culimaadiinka
salaadiinta iyo bulshada rayidka iyagana qaybaha laga siiyo madax weyn madax meel ka sareeyso la taabtay ma jirtee inay noqoto badbaado qaran oo badbaadisa gobolkii sool iyo magaaladii laascaanood oo dhibaatooyinka ka taagan ay tahay waa maxay mid aan loo dul qaadan karin haldoorka ee ka soo jeeda deegaanada gobolada sool iyo laascaanood oo ugu horeeyo saaxiibkay Cabdirsaaq Atash Cabdirsaaq Atash gobolka wuxuu ka doonayay cod weyn gobolka wuxuu ka doonayay waa deegaanka uu ka soo jeeday haddana maalin kaliya isagoo u hadlaya iyo isagoo ka hadlaya midna toona lama arag taasina way ga xujeeyay waxaan la yahay saaxib badbaadada qaran ee gobolka Sool uu u baahan yahay ka qayb qaado isagana waxaan halkan baaq uga dirayaa saaxiibkay wasiir Saleeban Ciise Xaglo Toosiyo isagana la yahay mar haddii aad tahay labeentii gobolka ka soo jeeday adiguna baaqa badbaadinta qaran ee gobolka Sool ka qayb qaado halkaas waa xuje wajiga koowaad ama face-ka koowaad ee biyabalaadinta caasimadda Hargeysa wax la siiyay shirkad Jarmal ah oo la oran jiray LP sidoo kale waxa contractor waxa consultant ka ahayd oo la talin ka ahayd shirkad iyaduna Jarmal laftarkeeda ah oo iyadana la oran jiray waa maxay SES shirkadaasi weyn ee LP la oran jiray ee Jarmal ka ahayd shirkadaasi way musalaftay waxaanay sheegtay in wadamo badan oo ay jamhuuriyadda Soomaaliland ay ku jirto guud ahaanteeda ka baxday saadaraadeedna uu qabiyoobay oo mashruuci biyo balaarinta caasimadda Hargeysa uu noqday waa maxay mid qabiyoobay oo qayba ka hadhay oo aan wada bislaanin ama aan wada dhamaanin maareeya wakaaladda biyaha iyo xukuumadda laftarkeeduna waxay sheegeen muddo ka hor oo muddo 5 bilood ilaa 6 bilood ama ilaa 5 bilood ku siman hadda inay u gudbeen mashruuca phase-kii labaad ee biyo balaarinta ay soo gabagabeeyeen phase-kii koowaad oo ay u gudbeen phase-kii labaad iyagoo la saxiixday shirkad cusub mashruucana siiyay phase-ka labaad oo la yiraahdo maxay COCC oo shirkad China ah taasoo si dhamaystiri doonta mashruuca biyo balaarinta Hargeysa wajigeedii labaad Soomaaliland iyo umada shacabka ee jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan uga tagayaa iyadoo face-kii koowaad uu qabiyoobay oo shirkadii ay musalaftay oo dadkii subcontractor-iska ahaa ama sii qaatay contractor-ka ka sii qaatay contractor-ka weyn ay lacagtoodii iyo deymahoodii ay leeyihiin mashruuca face-kii labaad ma bilaabi karaa jawaabtu iyaduna waa maya waa midda labaad ee muddada ay qabsadeen oo aynay ku gabagabeynayaan muddo 10 bilood ah ma ku gabagabeyn karaan iyaduna jawaabtu waxay noqonaysaa maya sidoo kale waxaan doonayaa umada inaan u sheego Hargeysa biyaha ay heli jirtay ay caadi ahaan u heli jirtay marka la eego wuxuu ahaa biyuhu 9000 oo mitir kubik ay Hargeysa heli jirtay 2000 oo mitir kubik oo kamid ahina way soo halaabi jireen ama way daadan jireen maanta laakiin si Hargeysa 9000 mitir kubik ay heli jirtay waxa soo luma oo daata biyo ka badan 4000 oo mitir kubik iyadoo aad arkaysaan in meel walba biyaha ay qulqulayaan taasina ay tahay farsamo xumo iyo aqoon la'aan haysata wakaaladda biyaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo halkii beebabka cusub lagaga tijaabin lahaa waxa loo yaqaan air pressure ama pressure test baa lagu tijaabiyaa naqas baa lagu tijaabiyaa ama hawo lagu tijaabiyaa ayaa waxay ku soo tijaabiyeen iyagoo aan ogeyn marka hore in ilbowgiskii iyo jointiskii meelaha ay isku xireen beebabku inay shaqeynayaan iyo in kale oo aan naqas lagu tijaabin ayaa biyo lagu tijaabiyaa high pressure ah dabeytana waxay keentay biyihii caasimadda ay heli jirteen dhamaantood baa inay noqdaan biyo meel dhexa kuluma oo khasaara saadaraadeed iyada laftarkooda waxaanu talo aanu soo jeedinaynaa guud ahaan shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland horta marka koowaad in caasimadu ay u baahan tahay biyo ee aanay u baahnayn hadal waa qodobka labaad in la yareeyo dhiigbaxa ku socda caasimada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo ah biyihii yaraa ay ummadu heli jirtay in biyihii laftarkoodii ay 100% soddon ama 40% ay dhexda ku soo lumayaan oo ay biyaha intii Hargeysa ay heli jirtay uun ay helaan iyadoo aari jiri waliba cid cusub oo biyo cusub heshay ama kuwii hore oo biyaha laga qabtiray aari jirin oo ay tahay propaganda suuqa la geliyay iyo social media oo maxay la soo kareystay Cawl Cadami CBA Hargeysa واو اصبر كيسو في عايز احيانا ما تكيش يا سماع ما شاء الله صح معاك كوش بسيط واحد كوش بتحيل مفرم 8 دولار بات كوش بنكرتها شن بات كوش بنكرتها شن يتون بات كوش بنكرتها لبات هم بات كوش بنكرتها